عقلي وهو المكسي ودرسوه وكبرتوه ساسوه في ريه وحو قرتيك عنه إنه رسولك إنه جيرانها بقى يو قرتي سلقلك إيبا وزي سكا قرتي فهب بيوب بوليه عمر ملعورا إسوه أرجعتن وقال وحو يريئتي سيوايي هذا الكلب أيضني عدو الله إلهي عدوي سيوي عمير بن وهبه وعدوي إلهي عمير بن وهبه أيضني وهذا الكاولة إياي إنه عبد الله محاجر عدوه دي الله شهد حقيقة ليسي هو عبد صنع إياي سلقل كيبا والله بان قد عرفه ما جاء مأمن إلا لشر شر مهانا إنه سخير إيمان كلي مركبتك ودنبا عمر كرري استنفار وعلو مركا لقد جنين هلي عمر باكد جي وانا كنجي وانا كنت حجرا بقول الله الأصحاب في أمروق هذه كرامرك وفي ولي أوحيه لقد ألبى وانا قصوا كعيي المشركين مشركين في علينا أن نقع أيو لقصوا بري في مكة مكة مركو جوغينا نسي عيد مالا وردن صوا كعيي يصوا بري الدقال كصوه ريي سواها لذلك لو كان أوحوها عينا جاسوس بولهم مشركين توها علينا أنجا أي نكنا جاسوسين وها قبيل بدر بدر إنسان بعنكارنا نكنا جاسوسين وها مثل حالوكهم عمير بن وهب الجمحي دقال في بدر إنسان سندعين قال هذا عبدين بيكتب المسلمين فكما حي يسكت بيانين الأولادان شرر المسلمين تا كوه عن العقل البدن أو احتياج كري استجع لبدري، بكوه ساكر ماري وينك سيرة بكوه سعر البدر ما كان برنين، وساكر ماري قرب آري ويهمد ورمي ساكو قياس يساوي يالي صدح بقل أو نم عنكو قياس يابوي صدح بقل أما واحد يربي ديرهم أما واحد يربي كيرهم دون لكن بالإيكالية إن جل مبنى لغو قبانا يين كلا مر لبابو هدنا كسو وريقي أبوه أخلي بحلي وإليه بدر وهذا هو أركي وآيي تقريرك يقدم بأيي وبحيي قريش نولك لي وإذا وصدح بقول النم لكن إني رأيت المنايا إني رأيت وحن أركيه ما أركي المنايا جيريبا أن أمك سوى أركيه جيري سعطى أيام سوى أركي صدح بقول أنين أعيد كدم بيساء لأركين إلا سيوفهم سيفوا رمان وحن طلعنا ركبوا لإنهم يتلمضون للموت تلمض الأفاعي سدي ما ربتي أباسينك أغم لبسدان أو كلي إذن كسوا ملبسنا ينبول اللي من كانوا مركا لنو لبا إلا أنين إذن كمل الدلنا قول كلا لقى مجيه وقبول قول لقى قاعد المايو مالتن بايو عربان ماله وانمان متدا مركو يحويلي هبدي اي صدح بقول اونين اي كدلان نلشو قيمة دنبا ماله دي صدح بقول اونين اي كدلان لمن كان سو اركينا لما وحلقا قاوة يما هذو ويريه لكن وانمان متدا مركا هلا يتكجروا تسع عمبو يبندقاي مركا عمر متى اوشيغي وامدى اولياي وكان وحوها عينا جاسوس بوها لهم قريش علينا عنده للجاسوسي قبيل بدر دجالك بدر انتو سندعي وحي الكار ثم قال عمر وحيري لجلسائه لمن كي اللفة ديه حكيري امضوا تغى وصعر الى رسول الله رسول في الهي حقيس هذا وكونوا حوله اسكتوا هراري واسكتوا القلامة وانتو انت علي واحذروا اسكئل علي ان يغدر به ان يغدر به إنه قاره هذا الخبيث من كان حن يقولون فيه الماكر خائن كيه نقر تبالني إنه رسولك قاره إسكا إلالية ثم هدنا انت مركو ديارية وعيدما دي ديارية وحبا ثم بادر هدنا هو أرضي عمر عمر هو أرضي إلى النبي حق النبي هو أرضي عليه الصلاة والسلام وقال وحن يا رسول الله رسولك إلهي هذا كني وبنانك تاليه وليه الدينين صادره عدو الله علوه إلهي عمير بن وهبها قد جاء ويمت متوشحا سيفه سوى سيفتي سين سوقر واحسدي وإنه
dil iyo balaayo u socdaa ayaa yimid wamaa adunnuhu umana malaynayo ilaa yuriidu sharan inuu xumaan doonay maahane wax kalena u malayn maaye halkanuu joogaa maxaan yeelaa weeye. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam adkhilhu soo geli calaya aniga ii soo geli ha soo galo. Fa aqbala wuu soo aaday alfaaruuqu faaruuqii waa cumare calaa cumayrin ibnu wahab ayuu soo aaday wa akhada wuxuu qabtay bitalaabiibihi kulleytigiisa ayuu ku dhegay kulleytuna sada talaabiib shaarka iyo kolba waxaa qabta labada meelood uu isaga yimaado yuu saa ugu qabtay weeye. Cumare wuxuu ahaa nin laba mitir kor u dhaafay oo ilaahay uu xoog siiyey marka saasuu u qabtay uu mirjiyey marka wa akhada wuxuu qabtay bitalaabiibihi halkaa kulleytigiisa ah wa tawaqa wuxuu ku mirjiyey cunuqahu qoortiisana bixamaalati sayfihi seeftuu isagu watay seeftii cumar watay sidadiibu haddana qoortana kaga qabtay marka isoo agu mirjiyeyba ninkii wa madaa bihi wuxuu u geeyey uu la socday naxwa rasuuli illaahi rasuulka ilaahay xaggiisa isan waxbaba qaban karin oo seeftiina uu kula dhagan yahay halkaa kulleytigana uu hayo yuu rasuulka u geeyey. Falamaa ra'aa markuu arkay hu cumayr annabiyu nabigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal isaga oo sidaa ku suganoo ninkii maaragtay gacanta cumar ku jiro oo siiba baktinayo oo la mirjiyey oo indhaha caddaynaya markuu arkay qaala rasuulka lcumar wuxuu ku yidhi aliqhu iska siidaa cumarow siidaa yaa cumarow cumarow siidaa. Fa aqlaqahu cumar wuu siidaayay amarkii rasuulku qaatay. Uma haddana qaala rasuulku wuxuu lahu cumar ku yidhi istakhir canhu gadaaluga joogto haddana waxba hadda ma qaadi kare gadaaluga joogto. Fataakhara gadaal buu uga joogsaday cumar canhu cumayr ayuu gadaal uga joogsaday. Uma markaa kadib tawajaha rasuulku wuxuu u jeestay uu qaabilay ilaa cumayr ibni wahab xagga cumayr buu u jeestay rasuulku wa qaala wuxuu yidhi udnu soo dhawow yaa cumayru cumayrow soo dhawow halkan kaalayba macseeftiisiina uu sitaa soo dhawow halkan kaalay buu marka soo dhawow buu yidhi fadanaa wuu soo dhawaaday wa qaala wuxuuna yidhi waa cumayre ancim sabaaxan subax wanaagsan yidhi wuu salaamay wahiya ancim sabaaxantaasi taxiyatu alcarabi carabta salaanteeda weeye fi ljaahiliyati islaamkii koor islaamka ka horba isku salaami jireen laakiin muslimiinta salaantoodu waa assalaamu calaykum soomaalida subax wanaagsan ma aha leegadiibaa keentay baa la yidhaha taariikh ahaan subax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan waxaa iyagaa keenayo carabi la dagaalam iyo islaam la dagaalam weeye marka ayna soomaaligeena isaga hadalo laakiin waxyaabaha asaasiyaadka islaamka ah waa inaan la bedelin. Salaada ma af soomaali baan ku tukanaa ilaahay baa weyn yaan idhaahnaa maya taasma islaamniman keenaysaa maya marka salaanta muslimiintana meel kasto ay joogaan waa assalaamu calaykum waraxmat ullah subax wanaagsan iyo iska warrama iyo waxaas halayska joojiyo markii assalaamu calaykum kadib la yidhaaho hala iswarsado haddii la doono laakiin salaanta islaamku waa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rasuulku wuu ka diiday waad ujeedaa ninka carabka uu ka diiday adigana waa inaad diiddo ninkii kugu salaamo subax wanaagsan wa calaykum assalaam waana inaad xusuusiso salaanta u barto wahiya taxiyatu alcarabi carabta salaanteedii weeye fi ljaahiliyati islaamnimada ka hor. Fa qaala rasuulu llahi rasuulku ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laqad akramana allaahu alle wuxuu nagu maamuusay bitaxiyatin salaam salaantaasoo khayrin ka khayr badan min taxiyatika adiga salaantaada yaa cumayr cumayrow laqad akramana allaahu alla wuxuu nagu maamuusay bisalaami salaam oo assalaamu calaykum ah wahiya salaamtaasi taxiyatu ahli ljanna dadka jannada salaamteeda weeye marka ninkii dunida ku diida haddee jannada haguu doonan. Fa qaala cumayru baa wuxuu yidhi madaxadaygiisa fiirso maaad waxaa ii sheegi buu yidhi wallaahi baan ku dhaartee maa anta ma tihid bibaciidin mid ka fog can taxiyatina salaantayada mid ka fog inaadan ahayn waa dhaweyd ba adaba
انعم صلاحا من بعد ولنجي ما هذا السبب يا سهل واحد جريدي بياد بلعي ساك على دقي والله ما نقول دارتي ما انت متهد ببعيد عن تحيتنا سلام سيلا متكفض متهد وانك عدو بها سلام سيلا لحديث عهد مدى كله وين بقى لهانجل تواد لو ويتو وقت ساعة نفرين بقى انعم صلاحا بقى لهانجل تي ما عرف تي اكوئ ليبيا ابع الكدعين وضبت هذه لو وقدر واحد ساسا ساسو يكورا فقال مكة فقال له الرسول رسولك اوه كي عمير عليه الصلاة والسلام رسولك وما الذي جاء بك محاك كيني يا عمير عمير محال هلك نصمد ما الذي محويهيك جاءك كاني بك عذيك يا عمير عمير وحك كاني إذا هل كان أتي من هايه طلبت عدوتي من إيشاد قال عمر وحولي جئت وانمي أرجو أن إذا رجاك قضاء رجايني فكاك هذا الأصير من كان عذيك حيثتان محبوسك إن منك السيد دعيو أنو الرجين يا أيام إلي الذي محبوس تعصون في أيديكم دعنتي لكجرة وولكي فأحسنوا أي إحسان فلا إلي يا أنيقا فيه أي في فكاته منك السيدين فيه سأيقو إحسان فلا شكريب بدلي مركة فقال رسول كوحي كوري فما بال الصيف محيتهي شكرا سيفتو الذي سيفتا صوت في عنقك قرطا لكجرتا مركا عبدا بسعط ارقئي وحا ارقى هم سوق على سيه محاك سيفتا كفا لبو هصورك كله وإسهين ويوحل قبحها الله من سيوف إلهي إنسان بحكور له وسيفا بقواني وهل أغنت عنا شيئا أو محاين نواصر طوى إلاقبتي يوم بدر ما علمت بدر با محاين نواقب تان با ما علمت بدر با وحكو قلون وينه محاين انتار با الله كورا دا مسافة معنا باله قبحها الله إلهي انتار كورا دا إذكبه سابسين النبو واحد الله الله حمايه سيفه سابس ماليه انكو مجلته مركا إن يعني سابس لو ترجمه وحوقه يموه انكو مفرده ترجمه لو حانافسان ترجمه لما معناها إن معنى الله رابيه قبحها الله من سيوف قال درم بقى الله كرره فلما هكوان ايوي وهل اغنت عنا محاي نوقبتي شيئا يوح ناطر طيبا يوم بدر المالين تيب بدر يوح لقعي لسي قال رسول كوحر يسوى هذا في قصة نغري استقني وهم ايشاد هم ايشاد وحا يستدعي ما الذي جئت له محاضتي ما معيه الذي كي جئت أعتمد له أي لأجله إسجا درادة عروس من المحوية يا عمير قال عمير وحول ما جئت مأمن إلا لذلك أنت أما هانا وحك لونه المجرته أنت أقول شهرين ما هانا وحك لما الجيران قال رسول كوحول ببعو إسكدع فوركات وحبتك ما الجيران قعدت واقف ريستي أنت أذيك يا وصفوان أذيك يا صفوان في ابن أميها يا عند الحجر حجر إسماعيل أكتيس وكعبنا كل دجل أيا فريستان فتذاكرتما واحد حسوستين والحسوستان أصحاب القليب رجي لقردي التيرجي ومن صرع قريش قريش رجي لي للايئة وحاسات كشا كيستان إذنكو الله بضع عننا درعا وخلط صرعا وي صرعا نصلا اي قرانتا درعا او دن هلا بدلو صرعا وي رجي للايي ايه لابدقي وي رجي لابدقي ايه للابدي صريع وانيك للابدي ايه بنتي ثم قلت واحاتني مركا كشا كيستان واحا لولا دين علي هدين الجيل لهم دين لي يقول ايه ايه وعيال عندي يعرور عليها لخرجت وانبعي لها حتى أقتل محمدا في أن محمد يدلوه فتحمل لك وحكا قاري صفوان بن أمية يا دينك دينت هذه كاحا باري أو كا قاري وعيالك عيالك هذين كاكفا لقاري على أن تقتلني على أجل أن تقتلني إن أدأني إدشد رادد والله ألنا حائل بينك
kii inagu kala dhex jira weeye baynaka adiga iyo wa bayna daaka dalika waxa aad doonaysay oo dilkayga allan ku ogolayn. Fadahila cumayrun, cumayr afbuu kala qaaday oo maskaxdiisii baa tagtay. Laxmatan ilbirigsi, duluulka waxaa la yidhaha qabka markii ay xusuustu ka tagto waxyaabla intaad aragto irkigii ama kaadbaa igu dhacay baa la yidhaahdaayo waxoogaa wax aadan filaynin markay kugu dhacaan amaad maqasho oo xusuusta ay kaa tagto yacni af kala qaad wey. Fadahila wuu baxay oo maskax ahaan buu u baxay oo miyirkii baaba ka yaraha tagay cumayru laxda. Uma haddana kadib maa labisa, maba uusan sii taagnaanin oo maba sii joogin. An qaala inuu yidhi, ashhadu waxaan markhaati ka ahay annaka adigu la rasuulullaahi, inaad adigu tahay rasuulkii ilaahay ayaan markhaati ka ahay. Uma markaa kadib uu sidaas yidhi, ardafa wuxuu ku sii daray yaquulu isagoo leh, laqad kunnaa waxaanu ahaan jiray yaa rasuula allaahi rasuulkii ilaahayow nukadibuka kuwa kugu beeniya bimaa wixii baan kugu beenin jiray kunta aad ahay ta'tiinaa bihi kii noola yimaada ee noo keena oo min khabari samaa'i samada warkeeda waxyiga waxaasaa laysoo waxyooday qur-aan waxaasaad na odhan jirtay waxaasaadna kugu beenin jiray iyo wamaa yanzilu calayka waxa kugu soo degayo oo min alwaxyi waxya waxaasaan anagu beenin jirnay laakinna hase ahaatee khabarii aniga warkayga maca safwaana aniga oo safwaan warka aan la wadaago weeye khabari iyo warkayga maca safwaana safwaanna aan la wadaago ibnu umaya warkii anigiyo safwaanna dhex maray lam yaclam bihi ma uusan ogaanin axadun cid ilaa ana aniga iyo wahuwa isaga maan waxaan ogahay cid kale oo ogeyin uusan jirin maxaa jira waxaan ku heshiinay inaan cidna loo sheegin safwaanna ma suurto gasho inuu adiga kuu soo sheegay maxaa jira anaaba ka imid marka ninkii ogaa ee keliyahe meesha yimid waa aniga ana waxba kuuma sheegin wa wallaahi baan ku dhaartay laqad ayqantu waxaan yaqiinsaday annahu shaaniye maa ataaka bihi warkaa inuusan kuu keenin ila allaahu alla maahane cid kaloo kuu keentay inayna jirin ayaan yaqiinsaday falxamdu mahad iyo ammaanba lillaahi alla ayay u sugnaatay alladii allihii saaqanii isoo kaxeeyey oo dabada iga soo kaxeeyey sawqa waxaa la yidhaha qofka hogaamin maaha marka gadaal laga soo kaxeeyo allihii isoo dheelmay oo isoo kaxeeyey ilayka xaggaada sawqan kaxayn liyahdiyanii ila alislaami si uu islaamka iigu hanuuniyo uma markaa kadib shahida wuxuu qiray an laa ilaaha ila allah alla maahane inaan ilaah kala jirin wa anna muxammadan rasuulu llah muxammedna inuu rasuulkii ilaahay yahay wa aslama wuu islaamay faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi asxaabihiisa wuxuu ku yidhi faqihuu bara akhaakum walaalkiin fii diinihi diintiisa bara marka qofkii muslimanoo dhani waa walaalkaa marka haddaad muslimiin tihiin walaaladiin idinku halaynina idinkaan idiin jeeda dhegaysanaya kitaabka halaynina walaaladii hana dhicina xoolahoodana iska daaya ilaahay idinka xaaraantinimeeyey waa walaalihiin weeye walaalihiin fahuwa faqihuu bara akhaakum walaalkiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa muslimo idin fii diinihi diintiisa bara wacallimuuhu lqur'aana qur'aankana bara wa atliquu asiirahu maxbuuskiina maxbuuskiisana u sii daaya intaasaa loogu abaalguday fariha almuslimuuna muslimiintii baa farxay biislaami cumayr ibnu wahab cumayr ibnu wahab islaamkiisay ku farxeen ashadda alfaraxi faraxkii ugu daraa ama ugu xooga badnaa xataa intii ayay ku farxeen ina cumar ibna alkhataab cumar ibna alkhataab radia allahu tacaala canhu qaala uu ka yidhaahdo la khinziirun doofaar yaa kaana ahaa axabba ilaya mid aan ka jeclahay min cumayr ibni wahab cumayr ibnu wahab doofaar baan ka jeclaa xiina qadima markuu usoo galay calaa rasuuli illaahi rasuulkii ilaahay markii usoo galay een tuhunsanaa inuu rabay inuu rasuulka dilay isagoo gaala doofaar waxyaalaha loogu yaraha necab yahay ee wax nijaasa weeye waa xayawaan najisa
marka dadku inay u dhawaadaan oo misaal baa laysaga soo qaataayo, yani in la necab yahay oo karaaho hadda xayawaanaadka ilaahay loo qaadayo maaha u qaadanina, taas u qaadanina yani wax kasta lasdigii wax ku tusinaya in horay laga saxaa la rabaa in xayawaanaadka ilaahay iyo aydii hadda colaad iyo nacaysho inay muslimiinta u qaadayaan ama ay tahay maaha. Micnihii maadaama uu yahay wax nijaasa yay dadku inay taabtaan ama usoo dhawaadaan ama ay cunaan hilibkiisa waxaasay necab yihiin, halkan buu ka wadaa. Marka doofaar baan doofaarkan ka jeclaa abuul cumayr ibn wahab xiina qadima markuu usoo galay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa cumayr alyawma hadda waa isla maalintii uule axabu ilaya waaban ka jeclahay min bacdi abnaa'ii ciyaalkayga qaarkoodna waan kasi hadda isagaan ka jeclahay. Talow sababtu maxay tahay haddii laysweydiiyo cumar muxuu uga jecel yahay ciyaalkiisa qaar ka mid ah? Waxa weeyaan sabab kale oo macquul ah oo loo raadin kara ay ma jirtee. Cumar wuxuu ogaa oo keliyeeta inuu ninkani islaamka anfaci karo yuu ogaa, yacni raganimada iyo dadnimada ilaahay uu siiyey iyo kartida uu leeyahay iyo inuu maanta islaamka ku anfacayo dhinacaasuu ka fiirinayo. Laakiin laga yaabo ciyaalkiisa inaynan awooddaas yeelanin, wayna islaamka siduu ninkani u anfacay uusan u anficin, waa dhinacaas. Wa fiimaa waqti kaana wahaa cumayru cumayr yuzakii nafsahu min naftiisa daahirinaya, oo nijaastii ee shirkigii iyo gaalnimadii iyo dembiyadii kale wixii uu ka daahirinaya, bitacaaliimi alislaami islaamka tacaaliimtiisa iyo barashadiisa uu naftiisa ku daahirayo, wa yutricu uu buuxinayo, yutricu uu buuxinayo fu-aadahu qalbigiisa binuuri alqur'aani qur'aanka iftiinkiisa ama ilayskiisa uu ka buuxinayo, waa qalbigii karaahada ka buuxaya intuu wixii ka daadiyo yuu nuur ka buuxinaya, oo wayaxyaa uu nool yahay arwaca ayaami xayaatihi noloshiisa maalmaheeda, nolol odhan baa dee iska maalmo ah gebiheeda weynba wax la tiriyey micno ma lehe, arwaca ayaami xayaatihi maalmihii noloshiisa maalmaheeda kuwii ugu wanaagga iyo quruxda iyo bilicda badnaa, iyo waaqanaaha kuwii ugu hodansanaa mimaa ansaahu wixii ilowsiiyeyba makkata makaba halmaansiiyey, iyo waman fii makka iyo maka ciddii ku sugnayd buu iloobay xataa maa caruurtiisii. Markuu isagu sidaa ahaa raaxada uu ku jiray, dhinaca kale kaana safwaanu safwaan ibnu umaya wuxuu ahaa yumannii nafsahu naftiisa kii ugu sheekeeya alamaaniya yididiilo been ah yididiilooyin been ah ayuu naftiisa u sheegi jiray ugu sheekeyn jiray, wayamuru oo welidaa ninku waxay isku ogaayeen talo goormuu warkii soo yeeli weeye, micnihii ninkii waxaad isku ogeydeen goormaa nabigii la dilay warkaa loo soo sheegi doonaa weeye. Kaana wuxuu ahaa safwaanu yumannii nafsahu naftiisa kii ugu sheekeeya alamaaniya yidi diilooyin beena, wayamuru wuxuu mari jiray biandiyati qurayshin quraysh naadiyaalkeeda waa fadhi kudirayadeeda, fayaquulu wuxuu odhan jiray kelmadii naadi haddaa si fiican loo fahmay fadhi kudirka meelaha ay la fadhiistaan wey, fayaquulu wuxuu odhan jiray abshiruu ku bishaaraysa binaba-in cadiimin war weyn kaasoo yaatiikum idin yimaada qariiban waqti dhow oo fayunsiikum idin halmaansiiya waqcata badrin dhibaatadii beder iyo waxa la wixii dhacay oo dhan idin ilowsiiya. Suma markaa kadib innahu shaaniya lamaa faala alintidaaru sugiddii uu sugayay markay dheeraatay, sugitaankii ay ku dheeraatay calaa safwaan ibnu umaya akhada alqalaqu wuxuu bilaabay walwalkii, akhada wuxuu bilaabay alqalaqu walwalku yatasarabu ilaa nafsihi naftiisa inuu ku soo gurguurto oo soo galo kolba in yaryar gurguurashada waxaa la yidhaahdaa ama uu soo fanto wixii in yaryar ku soo xulo oo kusoo gaadha walwalkiiba ay kugu soo diyaaday wey, yatasarabu inuu soo xuluusho uu soo galo ma soo xuluushaba iska dheh ilaa nafsihi naftiisii shay-an fa shay-an in yarin yar xataa gadaa ilaa uu ka noqdo ay saara yataqallabu mid isku rogrogaya oo isku gedgedinaya calaa axarra wax ka kulayl badan
من الجمر بحلاء دبعة بحل دبعة إن لا يسوق الجدي وكل بنينا عروق الجدانته وحكا كلاي البلن سرعة أيه كسبنا نكي ولو الكاية وطفق أوله بالعبل يسائل إنه ويديو الركبانة لمنك سعطرة عن عمير بن وهب عمير بن وهب إنه ويديو نك عميرها ومسواهي سانا وهو وركي سماهي سانين جاهد فلا يجد مهله عند أحد عدنا جوابا جوابك مهله جواب سأسوه يشفيه داويته لجوابه أعنم سوي إلى أن جاءه إلى أغي ماده راكب من سعطاء وحبوشن فقال أكوي لابد إن عميرا منك عميرا سغيسي قد أسلم وإسلامي فنزل عليه وحاكو سودك عليه سجد دشيسة وعلى صفوانه الخبر وركي نزول الصاعقة برق أو كلا سجد برق صعد علي أو كلا يكون علي وركي إذ سبب كان وحوها وصفوانه يظن كي أمليني أن عمير بن وهب منك عمير بن وهب ليلة لا يسلم إنه سنمرنا إسلامي ولو أسلم هدو إسلام حتى جميع من على ظهر الأرض دوليك جود كي لو إذ وحق السبان وردن هدو إسلامان إنه سنسلم إسلامي جدا سوء أمليني أما عمير عمير ابن وهب فإنه إسلم ما كاد مصر وكما دوان يتفقه إنه فهمه في دينه دين تيسي أو يحفظه وحفظه ما تيسر له إنه أفضل علي ومن كلام ربه إسجى ربه هذا الكيس القرآن حتى جاء إلى النبي إلى رسولك وغي ماده عليه الصلاة والسلام وقال إلى أهل عمير يا رسول الله رسولك إلهي لقد غبر علي وحا إصامري أنيقى زمان وقت با إصامري أنيقى إنسان نولا وأنا أنيقنا دائب أنا هامتك شقايا على إطفاء نور الله نورك إلهي وإسلامك أدامين تيسا أما بغتين تيسا أنك شقايين جري وكلانها شديد الأذى إذا تدو أقيتنا يمد أي بلانتهي لمن أقيتنا يدد أما عد كان على دين الإسلام إسلام الدين في سعيد كسرنا أن دباتين بدلوا جيسن جري وقت آياء سامرة وأنا أنغو أحب وحن جعلها أن تأذن لي إن الإيفة سعره بأن أقدم على مكة مكينا آراء مكدله لأدعو قريشا قريش أنغو ياره إلى الله ورسوله إلى أي رسولك سأن قريش ياره فإن قبلوا مني أرنت هذا إلي الآن فنعمة وحونا السنادي ما فعلوا وحي فلان وأرونا أرنت هذا إلي الآن وإن عرضوا عني هذا إلي الآن وإلي الديران آذيتهم وأن لبيا في دينهم دين طوال عن قدري كما كنت صدعنوها أودي مثل أصحاب رسول الله رسولك إلهي أصحاب تيسا تعسنا أما تلعب الله سوحا كم تهي توب الله أي كم تهي واتقانين توب الله قلت أدود دم بجره توب الله شروط بإله لها وحا كم ذا شروط يا الله رئيسا وحا لو يقان الإقلاع عن الذنب دم بجينا الصراحة كلبح له وحا كحدة العزم الأكيد على أن لا تعود إليه إن الدعان أرد قال سئنا لن دم بيقول الله بني مثل صدحانا وحاوين ما رسي أن ندم إلا كشى الله إله دم بيجي عبد الشيء وكلحه ماله وحا ليلا وكلا إنك سواء عن شرط وهين دم بيجي أدجلي جرتي عكس جيس أو خيرين عبدسه عكس جيس أو خيرين عبدسه ده دم بيجي جرتي أكو أنسيسه طبعا ماكي وحا كجرتا شروط الطاولة وهي حقبة لأعلمها لأنها تكعل سوالوكتي انتا ايضا يعني الإذن بافل وهي همتيها الدعادية بن الغيسطي أفرتي سنة الرسول عافينا إنها تكدي سوية طاولة على عبديك لمرنا لما أقبل يا طاولة على وإنها تكعل سوية همتيها وذكي أركاق عضيئة فيه فهو الدكة الدكينة
iyadana waa inaad isma kamiso dadkii oo salaasaha rabtaan ii gala ama idisha ama maxaanku ilaahdaa diye iga qaato, iyadana markaa ilaahay uu kaa dhaafaya toobadii. Marka ninkan dadka muslimiinta ee diintooda galuu diinta ku dhibi jiray, marka wuxuu rabaa si toobadiisii si sax u noqoto gaalada inuu diintoodii ku dhibo. Ilaahada ereebalow welilahay war ma dhagax baad caabudaa, ma dhagax muxuu taray, wuxuu taraya male uu ku dhibo waxna kama qaadi karaano. Waa inuu adeerkooda hadda qabiil lagu faani maayaano waxay ka qaadi karaan male. Marka saasuu yidhi, wa ana uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii inaad ii idanto bian aqdima calaa maka maka inaan galo liadcuu qurayshan quraysha aan ugu yeedho ila allaahi wa rasuulihi fain qabiluu minii hadday iga yeelaan fa nicma maa facaluu waxay faleen baa wanaagsan wa in acraduu canii hadday iga jeestaanna aadaytuhum waan dhibayaa fii diinihim diintoodaan ku dhibayaa kamaa kuntu sidaan u ahaa uudii midiba asxaaba rasuuli illaahi rasuulka ilaahay asxaabtiisii fa adina lahu rasuulu rasuulkaa u idnay calayhi salaatu wasalaam fawaafaa maka magaalada maka ayuu soo galay ama uu soo gaadhay wa ataa bayta safwaan ibni umaya gurigiisa ayuu yimid ninkay saaxiibka ahaayeen buu ka bilaabay wa qaala wuxuu ku yidhi yaa safwaanu safwaanow innaka adigu la sayidun nin sharaf laho madaxaa tahay oo min saadaati qurayshin min saadaati maka magaalada maka dadkeeda sharafta lehee madaxda ahee ayaad ka mid tahay odayaasha ah wa caaqilun nin caqli baa tahay caqli leh oo min cuqalaa'i qurayshin quraysh dadkeeda caqli la ka mid a ee afataraa miyaadan arkaynin anna haada aladii anna haadaa kan kada alladii kaasoo antum idinku calayhi aad ku sugan tihiin waxaan aad ku sugan tihiin anna haada aladii antum calayhi waxaa wada weeyaan isku qabo oo waxaan aad ku sugan tihiin anna haada aladii calayhi antum calayhi waxaan aad ku sugan tihiin afataraa miyaadan arkin anna haadaa kan alladii kaasoo antum calayhi aad ku sugan tihiin waxaan aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari dhagxaantan aad caabudaysaan waadabxi lahaa iyo inaad aan dhagxaantii wax u qashaana yasixu fi lcaqli caqliga inay sax ku tahay oo wax toosan ay tahay an yakuuna diinan diin inuu ahaado masaasay kula tahay. Marka wuxuu si weyn u cambaareeyey oo u ceebeeyey caqligoodii iyo sidii waxay caawini jireen. Midda kalena si uu shakiga uga saaro horkiisii ku ashaato wuxuu yidhi amaa ana aniniyidhi dad iska reebiye fa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah alla maahana inaan ilaah kale jirin oo laati iyo cuzi iyo hubal iyo manaati iyo dhagxaantan inayna gamba ilaahyaal ahayn wa anna muxammadan rasuulullah muxammedna inuu rasuulkii ilaahay yahay. Marka halkaasay ku kala dhinteen safwaan waa islaayeen oo ku kala tage. Uma markaa kadib tafiqa wuxuu bilaabay cumayrun cumayr yadcuu ila allaahi inuu ilaahay ugu yeedho dadka fii maka maka xataa aslama ilaa ay kaga soo islaamaan calaa yadayhi isaga gacmihiisa iyo sababtiisa khalqun kasiirun dad fara badan ajzala allaahu ilaahay ha weyneeyo masuubata cumayr ibni wahab abaalgudka iyo sawaabka cumayr ibni wahab wa nawara lahu ilaa allah u nuuriyo lahu isaga fii qabrihi qabrigiisana allah u nuuriyo. Halkaana waxaa ku dhammaaday qisadii wanaagga badnayd ee cumayr ibni wahab fii rixlatihi min alkufri ila aliimaan meeshuu ka soo baxay min alxadiidi ila alqima meeshii ugu hooseysay ee bani aadam uu tago waa shirki billaahi iyo hamigii inuu hamiyey dembigii ugu weynaa oo la galo oo ah maaragtay in rasuulka ilaahay la dilo. Dabcan nin aan mushrig ahayna rasuulka ilaahay ma dilayo iyo gaale. Marka haddana wuxuu noqday markaas min kibaari saxaaba ilaa uu cumar ka yidhaahdo laqad gadaa cumayrun axaba ilaya min bacdi abnaa'i. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Albaraa ibnu maalik alansaari
صحابيك جليلك اهل مانتا قادم دونا ان شاء الله تعالى تاريخ ديسا وانك اللي الهو البراء بن مالك مركا وحي ولا ليهين انس بن مالك بي ولا ليهين انس باعانها عجر انس وعمري ادو عمري وادوكهين خادمتي نبقى نواه صلى الله عليه وسلم مركا نبقى ندعيه عمري داريه عرور بضانيينه لا يسيه marka dadkii aad u cimriyay asxaabta ayu kamid ahaa ee la yiraahdo hata 100 sano ayuu sara u dhaafay ee Anas ibn Malik hadiis badan nabi kaleey salaatu wa salaam ayuu ka wariyay marka waa saxaabi mashhuur ah ee marka ninkaas ay walaal ahaayeen Bara ibn Malik taariikhdiisa ama taariikh nololeedkiisu waxay ku wareegaysaa xagga geesinimadiisi ama wacdarihii uu ka muujiyay ee jihaadkii iyo halgankii islaamku ugu jiray fidinta diinta islaamka. Nin waliba taariikhdiisa meel buu ku soo caan baxay. Haddii masalan Saciid ibn Caamir oo kale uu ku soo caan baxay xagga juhdiga iyo sida adduunyada uusan uu ninkaasi isaga zaahiday, waxaan soo aragnay taariikhdiisa ay kaasi ahayd qudubdhaxaadka taariikh nololeedkiis. Bara ibn Malik waxaa isaga lagu xusuusanayaa soo majeestinimadiisii, nin geesi oo wuxuu ahaa soo majeesto oho raadsada geerida iyo shahaadada ayuu ahaa. Ilaahan kudhagiisu uu noqday oo cumar yidhaahdo laa tuwallu lbaraa jeyshan min juyuushi lmuslimiina مخافة أن يهلك جنده بإقدامه. عبارة العصر أي أن لقى سووري أما لقى سووري عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أو معنى هذا إيهي استوى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أمر كسي إليه لمن كي قدوم ياشا قبل الله كلا دولة إسلامك دولة إسلامك وحادوبتهن وقت عمر بن الخطاب إلي آبوا بالعرسي marka isaga amiiru lmuminiin ahaa wada xukumay marka wuxuu u kala diray wareegto ayuu soo saaray cumar ibn khataab uu leeyahay nimanka madaxda ah ninka la yidhaahdo albaraa ibnu maalik ciidan madaxa uga dhigina. Maxaa jira ciidan haddaad madax uga dhigtaan ciidankii wuu halaagi. Maxaa jira waa ninkaas khatar iyo wuxuu kala dareemayay midna aan la arkin, dadkii wax ka soo laaban maayaan. Marka waxay u baahan tahay waxoogaa nin waxyaraha kala hambaynayo oo meeshii lagu dagaalami karay iyo meeshii kale iyo kala garanaye. Ninkan waa nin shahaado raadsanaya, markayuusan ummadda halaagine wareegsadaas ayaa lasoo qaatay. Kaana wuxuu ahaa, waa soo garanaysaa faacilka, waa Baraa ibn Malik. Kaana wuxuu ahaa ashcasa, nin fasaasan buu ahaa oo aan aada ugu dagaalin isdhisidda iyo qubaysiga badan iyo barafuunka iyo timaha oo la shanlaystay iyo yacni waxa isdhisidda loo yaqaano waqtiba uma haynin. Maxaa jira markasta aad dagaal buu ku jiri jiray, nin aa ku jira yaa waxaaba waqti u hayaba. Kaana wuxuu ahaa ashcasa, mid basaasan buu ahaa oo aan timihiisa aynan ka muuqanin saliidaysi iyo dhalaal. Aqbara, oo boodh badan oo mar walba uu boodh ka muuqdo. Boodhkaasna sababta ugu yimid waxa weeye waa nin duulnimaad oo ilaahay dartii ahun mar walba ku jirada. Marka meesha lagu duulayaana waa aljaziira alcarabiya. Jaziira alcarabiyana boodh ayay caan ku tahay. Marka boodhku halkaasi uga yimid, micnaheedu ma aha in boodhka sharaf gaara laga helo iyo in la isfasaasiyo iyo yahmoodina midda ayada oo odhanina wax kaga dayda. Haddii sabab boodhkuisa ku keenta ay jirto oo aad jihaad ku jirta hadda waa la gartay, laakiin adoon jihaadna ku jirin waan isboodhaynayaa waan iswasakaynayaa oo asxaabtii baa sidaa ahayd odhanina. Asxaabtu maaragtay nadiif bay ahaayeen. Ninkana waxaa hadda laga wadaa nin front ku jira buu ahaa, dagaal aad dagaal buu mar walba ku jiri jiray. Taas waa dhinac. Waxaa kaloo ahaa daciil aljismi, nin baryar buu ahaa albaraa ibnu maalik. Daciil aljismi, jirkiisa nin uu yar yahay, baryari baa la yidhaha, nin baryar ayuu ahaa oon mahay nin laf weynaan ahayn.
waxaa kaloo ahaa macruuqa alcadmi lafihiisuna ama laftiisuna mid ay xididda ka muuqdaan buu ahaa, xididdo waaweyn ay ka muuqdaan. taa micnaheeda ma garanaysaan, waa kinaayatun can alnaxaafati walhuzaal, qofka markuu caatada noqdo xididdo waaweyn baa ka soo baxa, waad ogtihiin. qofku markuu hilib leeyahayna xididdadiisu way baabiyoo, xataa dhakhaatirtu meel ay ka duraan xidid dhiig haddii ah laga qaado la yidhaahaye la heli maayo, markuu cayilan yahay oo baruurtiibaa meel walba fuuli oo xididadii qarin. laakiin qofku markuu caato yahay waxaad garanaysaan isaga dhan xididduu noqonayaa, xididdo waaweyn oo u eg maaragtay caanagaleenka geel oo kale, xididada waaweyn isaa u laalaabma. marka sidaasuu ahaayo wuxuu ahaa nin caato ah weeye. marka intuu odhan lahaa caatu ahaa, yo wuxuu ku yidhi macruuqa alcadmi lafihiisu kuwa xididdo ay ka muuqdaan buu ahaa, xididdadu uuni ay muuqdaanoon hilib jirin meesha. dhinaca kale taqtaximuhu caynu raa'iihi, ninka eega ama fiiriya ishiisu way ka gudbijirtay oo way dhaafi jirtay, oo nin il buuxiyo ma ahayn oo muuqaalkiisa nin kugu soo jiita muusan ahayne, ishu way ka gudbi jirtay oo dad kale hadduu meesha isaga dad kale ay joogaan, dadkaa kale ayay maaragtay isha lala raaci jiray. waxaa jira hadda nin laf weyn oo buuran oo maxaan ku dhaldhalaalayo oo ma ahayn. marka nin hadda daymada keliyeesa kugu deeqaya ma ahayn buu ah. taqtaximuhu waxaa jiidi jirtay oo ka gudbi jirtay caynu raa'iihi, isaga ninkii eega ama fiiriya ishiisu way ka gudbi jirtay. marka saa uga gudubtaba suma haddana tazwaru canhu, wayba ka jeegsan jirtay iswiraaran ka jeeg, oo hadda nin maaragtay indhaha nin buuxiyo ma ahayn weeye xagga muuqaalka. walaakinahu hase ahaatee ninka sidaa ah, maca daalika iyada oo arrintaasi ay jirto, ninkaa barta yar ee caatada ahee lafalafaha ahee la quursada ee ishu ka gudubta uu ahaa, qatala wuxuu dilay 100 ayuu dilay oo min almushrikiina nimanka ilaahay u shariik yeelay ay ahaa, mubaarazatan isu soo bixid ama iska hor imaad ayuu ku dilay waxdahu keligii. waxaa jiri jirtay berigaa baraa ibnu maalik uu noolaa iyo ilaa waa dhaweysa meelo badan oo dunida ka mid ah, in la dagaalada marka la gelayo iyo arrimo badan oo kaleba la galo dagaalo la yidhaaho mubaarada ama isu soo bixid, laba nin yuu nin walba hubkiisa soo qaadanayaa, markaasaa dadkii kalena ay daawanayaan ilaa mid uu midka kale ka dilo, cid u soo heelinaysaana aynan jirin. marka middaasaa waxaa la yidhahdaa mubaarada, nagaynu waa la legdamaa legdanka iyo unbaan naqaanaa waxaas, laakiin hal la isdilo sidaasa dhaqankeenna ka mid maahayn. kolleysa dagaalada gaalada lagula jiray muslimiinta way ahaan jirtay sidaas. mubaaradadaas waa aad bay caam u tahay oo loo yaqiinay. marka albaraa ibnu maalik 100 nin oo isu soo baxeen buu dilay, wax kale iska daaya. ninkaa barta yar ee ishu ay ka gudbaysay ee ishu ay quursanaysay ee sidaa u yar, laakiin waa ninka sidaas aheen 100 gaal oo isu soo baxeen iyo 100 dhulka dhigay uu dilay. marka waa ninka caynkaas qatala wuxuu dilay 100 buu dilay oo min almushrikiina, mushrikiintii ka mida ilaahay u shariig yeelayay, mubaarazatan iska hor imaad ama isu soo bax, ay labadooda isu soo baxaan oo isu soo murbaxaan ayuu ku dilay waxdahu keligii. cadaa isagoo aynan ku jirin can alladiina, kuwiina aynan ku jirin waa kuwii gaalada ahaa, alladiina kuwaasoo qatalahum uu laayay ama uu dilay fii khimaari almacaariki, dagaalada dhexdooda uu ku dilay, dagaalada oo socda, dagaalkii oo socda oon isu bixjirine la isku dhex jiro, wixii uu ku dilay kuwaas iyagu tiro ma leh, wax la tirin karaya maaha, inta gaal uu dilay isagoo dagaalku socdo oo dagaalka dhexdiisa uu ku dilay. ee 100 waxa weeye isagoon dagaal jirin dagaalka ka hor inta ay isu soo baxeen ee laysu maaragtay la fiirsanayay ee la daawanayay weeye ninkaas.
عدا عن الذين يوي هدي لغا ريبه وي عدا وحاول وكمل ياهي ادوات استثناء بكمل ياهي عدا يسوى يا الا يكو ادوات استثناء وي وحيالها وحا لغو سو ريبه ايو كمل ياهي عدا هدي لغا سو ريبه عن الذين كوي هدي لغا سو ريبه قالدي قتلهم اولايي في غمار المعارك اسكهر إماديادا يدقى على ربا فارتمع هذا وكد لغمار وقدها وي فقال كالدحديثة مع المحاربين لمن كدقى ليهن ككلي أصحاب سايسوغ والله سعودة قال لي أساس كل أيجين والله قدر يؤس صباح كلي أبقل كد لي فارتمعك أنكه الله إنه وأنك أسوى تاريخ ريسو waxay ku saabsan tahay la soo qaatay waa xagga geesinimada waxayna ka mid tahay geesinimadu waa sifa oo lagu yaqaan dadka muslimiinta ee dhabta ah innahu run ahaantii isagu waa albaraa ibn maalik alkamiyyu waa geesigii marka kelmada geesiga waa af carabiga waxay ku timaadaa micnayaal aad u fara badan waxaa ka mid ah alkamiy الباطل المغوار ايا كمدا الشجاع ونركي دونا وإرياء دفر بلان صوماليغنا وقيسي ونندرن وسومجستان وأهليي وحسا صوكالي يي انبيهين وسومي منيان إنه إسو والبراء الكمي وقيسي الباطل اللي باحاها مركا باطل كلمة اللي داهو أصل كذا اللي باحها إسكاله اللي باحها ينين ماشا اللي إسكاله شبهانا وحاجة جيسي اللي ماذا وكليئة المقدام ايه مال مضحا مضحا إسكتوري جرين وإسفر مرين جري لنك عن قضالي صدقين ايه خسرت مركة جرته هوري إسماري ويمقدام كنا بسوى جيسي بيون الذي كاسوه كتب وقري الفاروق عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه بشأنه إسجى رنسيسا إلى عماله عمر الخطاب قدومي ياشيسي قدومي قبل ديريسي وي عمال مقع عامل إذا روحوا أهانجري تعابيرتا أي مصطلحات ويس بدلان يأري بحنته حتى مقع يدا ويس بدلان وأدوتهم مقع يدا يعني حلي والبا مقعيه اللي ربح وادوكين حد حلي قال انكو جرنو او ان شاء الله ايه الحمد لله ايه جبتو براري الاسلام وجرو عرور كبالاتا اما قبلا اضوير لها هادين وقال لقرنا يا المها سئنا يتشان المي وقت يفتح ولا مقعيه اللي ربح هنا مقعيه ولو انا اكسن سمية يا محنكو اذا على ايه فاطمة مقعيه دي اصحابتي سحابياتي برهي سعودي يا ميلها اللي اذي تدلات ميالينا oo Soomaali badan oo iska caamiyay ay aaday halkaas iyo khaliiska iyo nolol ayna weli lood arkin iyo filimo iyo intee soo arkeen waxa laga garanayaa gabdhahii iyo caruurtii bariga dhalatay ikraam iyo ifraax iyo sihaam iyo ismahaan iyo yalla wada yiraahdo waa lugtiin bariga xilmaadkii dawladnimada la qaatay oo Soomaalida ay badaw iska ahaydo idaacadii ayna weli lood dhageysanin oo intee magaalooyinka yimideen yay magaalooyin ayna weli loo maqlay sidii Paris iyo Berlin iyo markaas gabdhihii loo wada bixiyay iyo Istanbul iyo marka yacnihi waa sidaas oo waqti walba magacyadu way isbedelaan marka berigaas Cumaal baa la oran jiray nimanka gobollada iyo wadamada kala duwan ee Islaamiga nimanka madaxda ka ah Cumaal baa la oran jiray Cumaalna hadda waxaa la yidhaahdaa waa dadka shaqaalaha unba cumaal la yidhaah weliba waqtigan xaadirka cumaal ma hadii la yidhaahdo waa qofka aan gacmihiisa ku shaqaystay gacmihiisa ku xoogsadeen cilmi lahayn xamaaliinta iyo af carabiga kuwaasaa cumaal la yidhaahdaa nin kale oo hadda kaa yeela adiga caamil baa tahay ama cumaal baa tihiin ma jirto waa lagula yaabi maa dad kale waxaa hadda la yidhaaha muwadafiin iyo wax magacyo saasay leeyihiin muwadaf iyo cumaal markaa ugu gacmahooda ku shaqaystay xamaaliinta iyo cumaal la yidhaah لكن بريغا مثل لغنوه يتبدلها الذي فيه ويكتب وقرأ الفاروق عمر الفاروق
بشأنه إشتاق الدراد أما أرنكو صابتن إلى عماله قدومي قبل جريسي وفي الآفاق جهوينك كالدوانة إلا وقت عمر بن الخطاب دولك ربنا أيها صوق لي دولة الإسلام في هوسيلة والمصر كمتاي والشام أي كمتاي وإيران يا فارس أي كمديهين دول بلان باصوق لي ودولك أصدق الحلوجة لأي عراقية وفي الآفاق جهوينك كالدوانة وهو قري ألا يولوه إن إن المرح أقدق مثل ده البراء بن مالك على جيش عيدا إن إن المرح أقدق عيدا كاسوم من جيوش المسلمين مسلمين تعيدا ما الله كملة وصبرت معي تاي خوفا عبسي درابد إن إن المرح أقدق أما يوسد أويري محالك عبسنا يا من أن يهلكهم عيدا كائنه البراء هجام إنه هلاقه بإقدامه جيس النمت كيسا يسوم جيس النمت كيسا درابد وكوها لأقوه أوهره ونشي سعره وكيد انتي يكيد انتي يقول الله أيام بدني لا وانسا سيساي نكا دمتا عيساها أبكيسا مكيب لها يقول الله أيام بدنا النجي بعد من الله يوليه يوح لغا النحية وهذا الباقي نجا دمتي ماشي نجا عليه يماله وقال رأى ماشا الله قد منا يا مالسي عن سيدا أبكيس إنه كاسين لنك انت اصول شكاء لأمة المامو البراء ابن مالك وي الأنصاري كو أبسر سنة يا أنصار أخو أنس ابن مالك أنس ابن مالك ولالكيها أنس ابن مالك مالك خادم رسول الله رسولك إلهي أذيه سها صلى الله عليه وسلم وإلهي ونسيه شرفته إنه رسولك أخذ مايه ولو رحته وحاولنا يا هذا الكاس مؤلف كتابك اللهم حرسات دو قريو ديه ولو رحت هدان آذي لها أما أن اسكدي لها راحة وتغيوية أما هو عرف عري أصل كاذي راحة هو عرف عري لكن إريبا أصل كي لو تلقى لي معنى أما إنه معنى يالكد يوم بالله استعماله مركا هذا رحت الكاسي هدان عرف عري لها معها هدان حتى تجي لها معها معي ماشى النقاه هدان اسكد إليها هو هدان اسكد إليها ولو رحته هدان اسكد إليها اسمه ده يقل لو نوا تقانين وحرف امتناع لامتناع بالله لو فعل فكدم بأيائي مدعين ما ندعي كروه هدين مر لو الاستعماله وحرف امتناع لامتناع بالله ولو رحته هدان اسكد إليها هو أستقصي إن أنقصه قابه أو أنفراد قابه أستقصي إن أنفراد قابه أو لك أذيك أخبار بطولات البراء منك براء اللي دادو جيس نمت كيسا ورانك قصة أبسن أردن إن أنفراد قابه كوكينو ابن مالك لطال الكلام هذا الكعب ديران لها وكتاب نوعا وكلا سورة قلما النقطين كتاب كان يكبلا أيوب يحل لها هدين لها وها لغا شيكي ورانك كتاب كان جيس النملة البراء ابن مالك سورة قلما هذو كله بحجر الله تعالى الكلام هذا الكعب ديران لها وضاق المقام ماشنا ونوعي اليوم لهي ومال لغقر الله مهلين هذا كله يستسعون لها ما لغو قرانا لما هلانا ورقدوها دنبو بوحين لها وباق المقام ماشنا وعليوم لأي لذا صدع درهاد رأيت وحان أركي ويلق مناطي أركتذي إن لها أحيد ما هو أدران إيسان وحان أركا إن بوان إله نوالوتنا في سماليدا أنه وحان أركا إن صدع إيه صدع الله يالو أرجي ما هين لها وكيف بصيرتي يا رأيي لذا سلا درادك رأيت وحن أركي أو إلق مناطي أن أعرض إلى صوبا لقولك أريقا قصة شيكو واحدة وكليئة إلى صوبا لقوله أن كان قابتا تاسو من قصص بطولاته لنك البراء ليداهو جيس نمتيسة شيكو إنكيسة كملة
maaragtay geesinimadkiisa sheekooyinka ku saabsan mid keliyata oo ka mid ah inaan soo bandhigo ayaa ila qumanaatay buu yidhi. Wahiya middaas ama sheekadaas keliyatihi tumbicuka, iyadaa kaaga filan oo kuu sheegaysa camaa cadaaha, wax alla wixii ka soo hadhay iyadaa kuu sheegaysa, iyadaa ka aqrisanaysaaba. Waxaa jira kuwa kalena waa noocaasun. So marka maxay bilaabanaysaa? Tabda-u way bilaabanaysaa haadihi alqisatu, sheekadan tani mundu saacaati aluulaa, laga soo bilaabo saacadihii ugu horreeyey liwafaati annabiyi alkariimi, nabiga ilaahay sharafta uu siiyey waa nabigeenna ah geeridiisaba saacadihii ugu horreeyey, markaasay bilaabanaysaa sheekadan iyadii. Sheekooyin badan oo xiiso leh oo ku saabsan geesinimadkiisa ayaa jira, laakiin mid baan ka soo qaadanay ayuu leeyahay muallifu kitaabku. Middaasina waxay bilaabatay saacadihii ugu horreeyey laga soo bilaabo geeridii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Tabda-u way bilaabanaysaa haadihi alqisa, sheekadan tanihi mundu saacaati aluulaa, laga soo bilaabo saacadihii ugu horreeyey liwafaati annabiyi, nabiga geeridiisa nabigii alkariimi, ee kariimka ahaa ee sharafta iyo wanaagga ilaahay ku manaystay, iyo wa iltixaaqihi, utagidda uu u tegay rasuulku birrafiiq alaclaa, saaxiibkii sarreeyey oo alla ah uu u tegay xaysu meel ama waqti ayay bilaabatay ninka sheekadiisu. Tafiqat, ay bilowday qabaa'ilu alcarabi, qabiilooyinkii carbeedi, takhruju inay iskaga baxdo, min diini illaahi alla diintiisa inay iskaga baxdo, afwaajan iyagoo oo koox kooxa ay iskaga baxaan diinta ilaahay, kamaa sidii oo kale ay uga baxaan iyagoo koox kooxa, dakhalad qabaa'ilkaasi ay usoo galeen, fii diini illaahi, fii haada diini diintatan, afwaajan iyagoo koox kooxa. Ilan diinta carabtu waxay usoo galeen qabaa'ilku, maalinba qabiil baa iman jiray, waa inagii soo aragnay siirada. Intii hore oo dhan waxay ahayd waxay ku soo qof qof baa soo geli jiray, iyo rafaad iyo dhib maxaa jira, waxaa la fiirsanayay odhan jireen balloolanka ka dhexeeya quraysh dhexdeed, ninka nabinabada sheeganaya quraysh ka tirsanaya, iyagiiba ay sayeen aynu iska fiirsanno bal ciddii goobta ku dambaysa, sidaasay odhan jireen. Ciddii hadduu isagu goobta joogana waan iska raacaynaa, goob jooga waxaa la yidhaahdaa goob buu joogay, waa micno weyn bay ku fadhidaayo dagaalka. Haddii laba qolo dagaal dhex maro, ninka guusha ugu dambaysa ee raacda ee kama dambaysa ah yaa waxa la yidhaha goobtii yaa joogay. Soomaalida saasaa caado ahaan jirtay, iyo carabta iyo dadka dhan, iyo dhimashada iska dhaafe, ilan meel lagu dagaalamayo waa lagu dhimanayaaye, bal goobtii uu yaa joogo yaa guulaystay wey. Marka markii uu nabigu saasay ahaayeen oo way fiirsanayay yaa adkaan doona, markuu ilaahay uu guusha raasiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka, carabtii kulli way isdhiideenoo koox koox bay u yimideen. Waa taa alla uu ka hadlayay uu leeyahay, idaa jaa'a nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja. Nabigu markuu geeriyoodayna way iska wada noqdeeno waxay dhaheen khalaas, dee nabigu diintan loo soo dhiibay bay dhimay, halkii bay ku dhammaatay. Marka khatartii ugu weyneyd ayaa islaamka la soo gudboonaatay, xataa intii ayay koox koox u baxeen, lam yabqa cala alislaami, islaamka uusan kusii baaqi noqon, uusan kusii hadhin, ilaa ahlu makka, reer maka maahan, iyo walmadiinati, iyo ree madiina, iyo wataa'if, iyo ree taa'if, saddexdaas magaalo oo keli ah ayaa ku sugnaatay islaamkii. Intii kale dhan way isaga baxeen, iyo wa jamaacaatun, iyo kooxo mutafariqatun oo kala firirsan, qabiilba meeluu yaraha jiro, oo hunaa halkan iyo wa hunaaka halkaasa,